هو دي الكسر اللي على الميديا كل ما عندي الكسر بتاع سويس كان بسعر كم بيرك فرو ده وركي ابو دمبيلي مدح وينو فرماج او يحيل كقاضي جنرال محمد علي باريس اسلا مركاسين وريفتك صوب احد مدح وينو فرماج يا لو شيء ان حيل كي لو قاضي لقى قاضي تليه لبعض اي حوق الدلك الصوماليه مدح وينو محمد عبد الله فرماج يا وحا وما انت حيل كقاضي سكو سميه تليه كحيغان كي عيد مدح حوق الدلك الصوماليه سريه كود محمد علي باريس kaas oo ahaa ninka labaad ee taliyaha guud ee ciidamada qaranka marka laga reebo ninka lagu magacaabo taliye odawaa xilka qaadistan oo dhaqan galaysa maanta waa taariikhda ku beegneed 20 Febraayo 2020 ayaa timid kadib markii uu madaxweynuhu garwaaqsaday baahida loo qabo in lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya tayeenta iyo qaabeynta joogtada ah sida lagu sheegay qoraalka soo baxay filo Soomaaliya isla markaasna la baahiyay ولينا مشاع إن إذا بدل يسوس الرأي قد محمد علي باريس إسلام مركزنا وحي إهد حلي دور بلا طهر لما جعاوي أيا إمن كبدل لجسمي مدعوين محمد عبد الله فرماجو أيا طوانكي أكتوبر لبكون يسيال إطوانك وحاء الدرجة ده سرأي قد تدل عسيي محمد علي باريس حلي قاسي وسيدو كلنا وأهم أو مجعاوي تليكو حيان كعيدة مدى حوق دل كسر صوماليا إسلام مركزنا دور بل شنبل جدهد أيو مركلك بدلي sika sabaha ahate madaxweyne farmaajo ayaa inta uu xilka u hayay 3 sano la soo dhaafay ayaa waxa uu bedelay taliyashii ciidamada ugu badnaa taariikhda isla markaasina ayagoona la qabsanin oo hore ka sii bedelo sika sabaha ahate warar kale oo soo baxay ayaa sheegaya in maanta uu hadlay taliyihii la bedelay uu sheegay aniga laba bilood ka hor ayaa is caasilay sabaha ahate wararkan xiga ayaa ku soo tabin doona golaha wasiirada galmudug dhinaca kale golaha wasiirada galmudug oo ansixiyay miisaaniyadda sanadka 2020 hadaba ميزانية دوائم مثل عكتيدا مدحوينة هدولة قبلية تقل مدوك أحمد عبد كاري قوركور أيا قدومية الشر قولها وزيرة ما ملكاسي قل مدوك أمانتا لغو قبطي مقالة دلوس مرهب أجندها كلان كمانتا أيا كساب سنة سجيدين تأنسحين تميزانية الدولة قبلية تقل مدوك إيه لغو كوني لباتنكا وزيرك وزارة مالية إيا هرمارين تدخالها أيا قولها أصوبان ديجي كتلقال كميزانية إيه لغو كوني لباتنكا dood iyo falqeyn kadib golaha wasiirada ayaa si aqlabiyad ah ku ansixiyay miisaaniyadda 2020 oo gaaraysa 17 milyan oo dollarka Mareykanka waa 17 milyan 230 kun iyo konton iyo 4 dollar ayaa lagu yiri miisaaniyadda sanadka 2018 ayaa ahayd 8 milyan oo kaliya waxaana la kordhiyay in ka badan 100% konton madaxda cusub ee galmudug waxaa ka go'an abuurida kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilo dhaqaale si loo gaaro isku filnaasho ayuu yiri madaxweyne qoor oo kulankaasi gabagabadii ka hadlay si kastaba ha ahaatee maamulkaasi ayaa iminka waxa uu rajaynayaa miisaaniyadiisa inay noqoto 17 milyan oo dollarka Mareykanka ah dhinaca kale budland oo dadka uga digtay inay hantidooda geliyaan suuqa forex isla markaasina maalmahan aad u kacsan محمد فارح محمود أجاسي مها بانجي قد حيئي بدلان ومان تكهد لي مناسبات كدعري قروي أياد دوينها بدلان وغدي جاي إن أي هنتي دورة جليان سوقا أورلاين كأي سرف كالعجاها قالات إلو يقان فوركيس وحا وشيغ إن مدوين كي قدن فيي أي بدلا كسو بدان إيان شركة دادك لعجاها كأرور سنو إسل أو شيغ إن أي سميان مالقشي سرف كالعجاها قالات أه إسلامر كاسيني أي قد بيس بدلان tusaale ahaan shirkaduhu wuxuu yidhi waxay leeyihiin haddaad 500 nagu darsato waxaanu ka qaadanaynaa 150 oo adeeg ah bil kastana waxaanu ku siinaynaa 220 lacagtaadii lafaha aheedna waa ku ooleysa muddo kadibna waxaa dhici karta in shirkadahii yiraahdaan waa khasaareen lacagihii aanu ururinay waa la waayey ayuu yiri agaasima maxamed faarax agaasimaha bankiga dhexe ee puntland ayaa kula taliyay dadweynaha in ay la macaamilaan shirkadaha ku shaqeysta suuqa forex ee la hubiyay ee shatiga ka haysta bankiga dhexe ee puntland sidoo kalena waxa uu sheegay in puntland daraasad iyo xoog ay u ururin ku wado arrintaasi dowladda federaalka soomaaliya dowladda federaalka iyo somaliland ayaa horay uga mamnuucday adeega forex isla markaasina meelo badan laga mamnuucay si kastaba ha ahaatee shaxalay ayay ahayd markii la sheegay in halkaasi dad fara badan habeenimadii xalay lagu guuray si kastaba ha ahaatee warar kala duwan ayaa soo baxaya dhinaca kale cumar finish oo go'aan ka soo saaray adeega forex oo ah duqa magaalada muqdisho isla forex ayaan ku jirnaa hay warqad gordhow ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish
ayaa lagu hakiyay bixinta ruqsadaha ama diiwaangelinta shirkadaha ka shaqeeya adeega sarifka online-ka ee loo yaqaan Forex. Warqadan ayaa lagu xusay inay tixraac u tahay warqad horey uga soo baxday xafiiska guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliya, taas oo loogu hadlayay ruqsad siinta shirkadaha sarifka online-ka ee Forex, iyadoo la ambaqaadayo warqadda tixraaca sare ku xusan agaasimaha waaxda khidmadaha iyo adeega ee dowladda hoose oo warqadani toos ugu socoto. Waxaa lagu wargelinayaa in la joojiyo ama laga bilaabo 20-ka bisha Febraayo ee maanta ruqsadda siinta ama diiwaangelinta ee shirkadaha Forex, ayaa lagu yiri warqadda kasoo baxday xafiiska guddoomiye Cumar Finish. Sidoo kale, guddoomiye Cumar Finish ayaa agaasimaha amray inuu soo gudbiyo liiska shirkadaha Forex ee horey u soo diiwaangeliyey maamulka gobolka Banaadir. Siba lagu yiri qoraalka oo aan lagu xusin, isla markaasina la sheegay in gebi ahaanba lasoo bandhigo kuwii hore loo shardiyeeyey. Si kastaba ha ahaatee, xiisadani ayaa iminka cirka isku shareertay, waxaana la leeyahay xaaladani waxay maraysaa mid aad u sarreyso, isla markaasina waxaa macquul ah in gebi ahaanba laga mamnuuco kuwa iminka hadda ka bacdi imaan doono, laakiin kuwii horey u joogay oo aad u waaweyn, isla markaasina la leeyahay arrintaasi inay si cad u soo baxdo. Dhinaca kale, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo si kadis ah galabta isku casilay, sida uu shaaciyay galabta oo Khamiis ah, xildhibaan Shaacir Sheego waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay baarlamaanka Galmudug xubinnimadiisii. Warqad uu soo saaray xildhibaanka ayuuna ku sheegay in iscasilaadiisii ay ku timid arrimo isaga u gaar ah. Waxa uu guddoonka wakiilada baarlamaanka labaad ee Galmudug oo u gudbiyey inuu istaqaaladiisa la wadaagay kana tegay xubinnimada baarlamaanka Galmudug, ayaa layidhi. Xildhibaan Shaacir Sheego waxa uu baarlamaanka Galmudug ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna 20-kii ay soo xulatay ayuuna ku jiray, isla markaasina waa uu ku gacan seeray. Warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegay in xildhibaanka loo magacaabay dhinaca Galmudug, taas oo muddooyinkii dambeba ay isku dhawaayeen garabka qoorqoor madaxweynaha ka yahay, isla markaasina waxaa macquul ah in halkaasi warbixin laga siiyey, isla markaasina sidaa uu isku casilay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaa waxay soo bixaysaa in iminka uu iscasilay xildhibaankaasi. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sida Media. Fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyey, isla markaasina mucaarad dhinaca kale. Xiisad xoogan oo ka dhalata garoonka magaalada Muqdisho, isla markaasina musuqmaasuq xoogan halkaasi uu ka dhashay ayaa wasiir Khadiija oo musuqmaasuq lagu helay iyo ra-iisul wasaare Khayre oo fur ka toortay, isla markaasina garoonka marka uu booqday indhihiisa ku soo arkay dhismaha gudaha garoonka laga dhex wado. Isla markaasina waxaa la sheegayaa in wasiiradda horey raggii dhisanayay gudaha garoonka dhisanaya lacago musuqmaasuq hore u siiyeen, isla markaasina hadda ay sheegtay in dad sharci darro ah halkaasi ay ka furanayaan dhismo aan sharci ahayn oo garoonka gudihiisa ah. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriya ayaa lagu helay musuqmaasuq ku aadan inay dhismo sharci darro ah ka wado gudaha tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho, isla markaasina shaacisay inaysan ayada waxba ka ogeyn. Hase ahaatee, la yidhi waxba ayay ka ogeyn, dadkii wax dhisayay ayay lacag aad u fara badan ka qaaday, isla markaasina iminka ayay ku booday ay leedahay meeshani waxaa laga dhisayaa dhismo sharci darro ah. Si kastaba ha ahaatee, Khayre ayaa arrintaasi ka daba tagay. Dhismaha garoonka ayaa hadda meel gebagabo ah maraya, waxaana maalmaha soo socdo la fidin doonaa cawska macmalka ah, isla markaasina garoonka lagu hogun doonaa. Waxaana sidoo kale la xirayaa saacadda garoonka oo muddo la sugayay, sida wasiir Khadiija ay sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, garoonka macmalka ah, cawska macmalka ah ee garoonka Stadium Muqdisho ayaa la dhigayaa, isla markaasina saacadda weyn ayaa lagu xirayaa. Taasi ayuu noqonayaa garoon caalami ah, isla markaasina geeska Afrika ugu qatarsan. Halkaasi ay imaan karaan Jabuuti, Uganda, Kenya, Tanzania, dhammaan ay imaan karaan, ay kuna ciyaari karaan. Sida ay ayaduba qirtay wasiir Khadiija, waxaa gudaha garoonka ka socda dhismo sharci darro ah oo guryo looga dhisanayo, taas oo ay wadaan rag maqaam sare ku dhex leh dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaasina marnaba aan lala hadli karin. Dad xog ogaal ah ayaa warbaahinta qaar u sheegay in wasiir Khadiija aasi hoose lacag ugu qaadatay dadka dhismahaasi wada, kuwaas oo qaarkood laga soo xigtay, isla markaasina sheegay Khadiija lacag bay naga qaadatay iminkana, inay hadda ayada afkeeda ay ku dhahdo lacago xooggan ayaa halkaani lagu dhisayaa, isla markaasina dad sharci darro ah ayaa dhisaya. Taas waa macno darro. Si kastaba ha ahaatee, wixii qarsoonba bannaanka ayay imaanayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shalay booqday gudaha garoonka, isagoona bogaadiyey howsha gaarka ah
ee ka socoto isla markaasina ay heer gabagaba ah marayso halkaasina u bogaadiyay maamuladii ama injineeradii halkaasii dhisayay.